bal taariikhda shaxbado adduunyada oo dhan bay horta kaga cabaasay. Markay kaga cabaasay siiba soomaalida eber bay ka dhigtay. Hal mara waxaad moodaa in dadkeedii looga yeeray Liibiya mar walba ku dhimanayaan oo maalinba geeri baa la soo sheegaya, maalinba doon ayaa la sheegaya. Ha, baddii baa cunaysa, baaladii baa cunaya, way iska socdaan reerkii buuluma harin, xoolouma harin, abaarti iyo tahriibta labadaasaa Soomaali qaybsaday. Waxaad ka tirisay oo la ii sheegay inaad ka tirisay gabayo cusub bal ka waran. In abaar ina tiifto oo dadku tahladii waayo oo tobereeyo la aaso oo tiro kii beri haystay taharaynan u joogin oo tahriib ka daraato oo toddobaatan raggaana badda uu ku tagaayo ku tallaalmayaxaas oo libaaxii timahoodiiyo turuqyadooda cunaayo, taas waa tullaan. Rabbiyow taladaada taageerow, naga jooji taageerow, naga joojiyo mar la waayo tahriibto cirku innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Tub kastoo la maraayo iyo tog kasteeta dadkoo dhan iyo tuuriya buuro iyo dooxooyinkii sallaabay xareeddu ay tubataa oo doogu taabo noqdaa oo tiinisa yoolashaah oo taageero u arigii loo akbar iyo loo marka waxaad leedahay tahriibta waxaa joojin karaya un ilaahay nicmadayso inoo shubo ay markuu nimcadaa inoo shubo sheekh axmedow. Marka waxaad leedahay waxay sii laban laabatay intan abaarta, intan abaartay sii laban laabatay oo dadkii qalbigii baa ka xumaaday. Balka war adiga lafaantaada waxaa layidhi wiilashaadii baa tahriibay. Labadaydii wiil baa tegaya cadcadaaed garanaysa axmedow. Markaasaan dowlad iyo tol iyo islaam iyo qabiil iyo bakhaar mid aanu baxsanayo male, ilaahay unbaan ku cararay labadii nin. Midna hadda waxaa lagu haystaa doonta Liibiya, midna ilaahay wuu tallaabiyey alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad badan oo iga darana waa jira. Markaa dareenkaaga maxaad ka tiri? Innaa lillaah, dareenkayga waxaan ka yidhi horta ka yar baan ninka yar baan gabay u tiri. Waxaan idhi gabay dheer oo buu ahay oo inaad shaakiro iga tagtaa iguma toosnayne kula daan tacliinta iyo ku baray toobaddii iyo diinta. Markaadal tadallo waxa ku taallo taariikh waa la hadlaayo, tub dheer baa la maraayo, taliya waa rabbigaayo tolmoonow nabi weey. Allah alla tabaalada adduunka iyo taariibtu dadkay tirisaaele taariibto wadnahay tooruqdaayo hele, taariibto wadnahay tooruqdaayo hele. Adoontooyiya maaliyo toddobaatan wax gaadhiyo lacagtaana ka haysan baa ubadkii tegaya. Markaasaa talanta taariibto wadnahay tooruqdaayo hele. Marka inankaagii baad calaacal markaa ilaahay waa kudogeliy. Bal waxaad kaloo ka warantaa markaad aragto in dad masalan caruurtoodii ku dhimatay tahriibtii, ee haddana aan soo celin karaynin, ee guryahoodii u iibinaya, bal ka warataa dareenkeedana saar baad ka tirisay. bismillaahi raxmaan raxiim. Markii intii lacagtii laga qaato oo wiilkaagii dad haysto oo madaxa laga garaaco oo haddana la yidhaahdo doontii baa la degtay oo eber wixii oo adduunka waa midda ugu naxdin iyo dhibaato badan, maxaad ka tiri? Innaa lillaah, taariikh waa laga hadlaa, tub dheer waa laga baxaa, taliya waa eebbeytulmoonow nabiganaga. Hadduu ubadkaagu tago, hadduu ubadkaagu tago, ma gafitaabkii la helo. Inee waa tumaxaye wixii aad tiralahayd, hadduu tayadii ruqsado. Badduna ay tuushtidhaa, doontii ay talo xun iyo turaab xume meelu timid. Ilaah baa taajire tallan baa ruuxa dila, hooyadu waa taabataa. Ilaah baa taajire tuubin baa lagu qabtaa, odaygu waa taahayaa, taariikhdii baa luntaya. Ilaahow tala nasiib.